madaxweynaha Soomaaliya wuxuu cudur daar iyo raali gelinba ka bixiyey dhibaatadii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay u geysteen shacabka gobollada Waqooyi, isaga oo maanta ka hadlayay munaasabad uu ku soo xirayay shirka hay'adaha garsoorka dalka. Ayuu hadalkan u jeediyay madaxweynaha dalka. madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta khudbad uu ka jeedinayay shirka golaha garsoorka oo ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu cudur daar iyo raaligelinba uu ka bixiyey dhibaatadii loo geystay shacabka ku nool gobollada Waqooyi ee dalka xilliga ay maamulaysay dowladdii hore ee Siyaad Barre. Madaxweyne Farmaajo ayaa cafis weydiistay shacabka ku nool Soomaaliland isagoo xusay in dhibaatada ku dhacday gobollada Waqooyi ay tahay mid ay ka dambeysay nidaam dowladnimo, isagoo sheegay inaysan jirin koonfur ku duushay gobollada Waqooyi, wuxuuna dalbaday raaligelin iyo cafis. Uu sheegay in ay suwaa raaligelin iyo garawsho inay siinayaan Soomaaliland. Waxaa loo baahan yahay garawsho, garawsha loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii chapter madowgu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay Waqooyi inaan cudurdaar aan ka sameyno. Inaan cudurdaar ka sameyno, inaan raaligelin ka sameyno dadkaas waalaheenaa intii dhimatay iyo intii dhaawacantay aan raahno. Taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo Waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysana ma ahayn, waxay ahayd system dowli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaa sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalahayn reer Waqooyi, idinkaa idinla qaadataa. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa. madaxweyne Farmaajo ayaa warkiisa waxa uu ku soo hadayaa iyadoo aysan dowladda federaalka Soomaaliya weli si toos aysan kaga hadal kulankii magaalada Addis Ababa ay ku wada qaateen. Madaxweyne Farmaajo weliba hogaamiyaha maamulkaasi Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi kulankaasu garowdeen ka ahaa ra-iisaraha waddanka Ethiopia Abiy Axmed. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay si toos ah aysan u faahfaahin natiijada kulankan, hase yeeshee kulanka Addis Ababa kadib ayuu imaanayaa raaligelinta oo madaxweynaha uu ka bixiyey dhibkii loo geystay shacabka gobollada Waqooyi. haddaba dhanka kale, isla madaxweynaha hadalkan wuxuu ka jeediyey xilli maanta uu soo xiriyey shirka sanadlaha ee hay'adaha garsoorka dalka. Shirkan oo shalay ka furmay ayaa waxaa looga hadlayay waxyaabo badan oo ku saabsan xaaladda garsoorka dalka, iyadoo lasoo bandhigay dhaliilo badan oo loo jeedinayo hay'adaha garsoorka oo u baahan in dib habeyn lagu sameeyo. madaxweynaha Qudhiis ayaa sheegay in hay'adaha garsoorka loo baahan yahay in dib habeyn fiican ay ku sameeyaan, cadaalad darro ayay tabanayaan dadka ku nool gudaha Soomaaliya. warbixintan shirka sanadlaha ee garsoorka maanta la soo xiriyey wariyaha Cali Xasan ayaa si aan baqaadaya. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta soo xiray shir sanadeedka garsoorka dalka oo magaalada Muqdisho ka socday muddo 2 maalmood ah. shirkan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay waxyaabihii sanadkii lasoo dhaafay u qabsoomay hay'adaha garsoorka dalka, caqabadihii soo wajahay, iyo qorshayaasha horyaala sanadkan ay tahay in la qabto. gudoomiyaha maxkamad sare ee dalka Garye Qaan Baashe Yuusuf Axmed ayaa waxa uu sheegay in sanadkan shirka la iskula qaatay in la tayeeyo hay'adaha garsoorka dalka si dhaqaalaha dalka uu kobco. waxaa la isla gartay garsoor taye leh inuu yahay ka keliya taa ee hirgelin kara hanashada iyo helitaanka dowlad taye leh oo bixisa adeegyada ay muwaadiniinta ugu egman tahay, islamarkaana soo celisa karaamadii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. garsoor taye leh ayaa xaqiijin kara inuu sharcigu noqdo ka sarreeya, aanu noqon qofku ka sarreeya. si markaa taas loo tayeeyo, waxaa laga eegayaa in laga tayeeyo garsoorka dhinaca dadka ka shaqaynaya oo ay noqdaan dad dhisan dhaqan ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo karti ahaan intaba. taas baa markaa loo qaatay in la yiraahdo tayeynta garsoorku ha noqoto sanadkan waxa ugu weynee la qabanayo. waxaanu yaqiinsanahay haddii aan la helin garsoorkaas inay adag tahay inuu dhaqaalaha dalku kobco, inay adag tahay inay soo dhiiradaan maalgashadayaasha shisheeye in ay dalka kan maalgashadaan, waayo qofka maalgashadaha ah ee raba dhaqaalihiisa inuu dalkan geliyo halka koowaad ee uu ka egaya waxa weeye haddii uu soo baxo khilaaf ama hantidaada wax ku yimaadaan, ma haysataa garsoorkii dammaanad qaadi lahaa xaqa helitaanka hantidaadii.
madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo shirka soo xiray ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in bahalka sorkay qaataan doorkooda saxda ah qofna aysan garab ku siinin xaq daro si dalka uu hormaro soraha yaa laga rabaa inuu hormariyo tiisa shakhsiga tii ilaahay intaan la gaarin ka sokow tuu ku noolaan lahaa inuu isagu ka shaqeeyo oo nabadda lagu aaminay oo ummaddu ay kalsoonida ku siisay inuu u garqaado dadka hor imaanaya qaarna ay dhiban yihiin qaarna ay duran wadaan oo ay wax dhibaayaan macnaheedu waxay tahay haddaysan nabad jirin horumar bani aadan ma jiro oo nolol ma jiro waxa weeye waa adduunya la-aan marka waxaad u dhexaysaa aakhiriya adduun yaa u dhexaysaa marka macnaheedu waxa weeye inaan kulli ka wada shaqayno amniga iyo nabadda garsoorayaashana ay qaataan doorkooda saxa ah in aysan qof dulo wada oo xaqdarra ku shaqaynaya inaysan sii daynin inaysan siin garta cadaalad la-aanna waxa weeye waa burbur dowladeed waana burbur midnimadeenna ah dowlad waa ka hadalnay oo dee dowlad ma jiri karto saan sheegay nabad la-aan oo garsoor ku shaqaynaynin dhaqaalihii aan kor socon oon kobcaynin dhalinyaradii iyo caruurtii oon waxba baranaynin burburkaasi wuxuu taabtay midnimadeennii marka cadaalad la-aanta ah ama nabad la-aanta ah waxay taabatay midnimadeenna waa hagaag qodobada kale wararkeena ku jirayaan saaxiibyaa loo gudbi doonaa marka aan ka tagno hadalladii maanta uu jeediyey madaxweynaha soomaaliya iyo shirkii garsoorka hay-adaha garsoorka dalku uu soo xiray hay-adda nisa qoraal ee ku daabacday barteeda twitterka waxay sheegtay inuu iscasilay madaxii amniyaadka al-shabaab ee gobolka banaadir u qaabilsanaa kadib khilaaf soo kala dhex galay hoggaanka al-shabaab hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee soomaaliyeed ee nisa ayaa waxay shaaca ka qaaday in shaqada iskaga tegay uuna iscasilay madaxii amniyaadka al-shabaab ee u qaabilsanaa gobolka banaadir qoraalkana lagu daabacay barta twitterka hay-adda nisa ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sababta uu isku casilay madaxa amniyaadka al-shabaab ee gobolka banaadir uu salka ku hayo khilaaf soo kala dhex galay madaxda al-shabaab khilaafka u dhexeeya labada garab ee maafiyada al-shabaab ayaa sababtay inuu iscasilo madaxii amniyaadka gobolka banaadir muuse macalin oo ah 39 sano jir ahaana garabka raacsan mahad karatay ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta twitterka hay-adda nisa nisa ayaa horaantii bishan baahisay inuu khilaaf uu soo kala dhex galay hoggaanka ururka al-shabaab taasoo eedeen badan ay loo jeediyay hay-adda nisa oo ku saabsan warkii ay ku qartay twitterka waa hagaaga xaaladihii ugu dambeeyey aynu samareeb ayaan eegi doonaa anagoo akhrin doonaa warbixino ku saabsan hay-adda Amnesty International oo xaaladda saxafiyiinta ay ka hadashay iyo ururada saxafiyiinta oo qaarkood waa ururada warbaahineed dalka ka jira oo qaarkood ayna arrintaasi ka falceliyey laakiin warkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay magaalada dhusmareeb wariyeena cabdinuur alaale oo dhusmareeb ku sugan ayaa maxamed cabdi ugu waramay xaaladda magaalada iyo weliba khasaaraha qaraxan uu geystay waa mahadsantahay maxamed magaalada dhusmareeb ee caasimada maamulka galmudug sida dabcan maantay xogog aan ku helayno waxaa ka dhacay qarax kaas oo sida inta badan dadku ay sheegayaan in uu yahay nooca bomba gacmeedka loo adeegsado islamarkaana lagu tuuray goob maqaahi ah oo lagu iibiyo qaadka iyo weliba shaaxa haye maxaa la ogyahay marka khasaaraha khasaaraha rasmiga ah ee qaraxaasi ka dhashay goobtii marka aan tagnay qaraxa uu ka dhacay oo aan la hadalnay goobtii haweenka iyo weliba dadka iskalaha waxay noo sheegeen in laba qof oo meesha ama goobta qaraxu ka dhacay fadhiday iyo hal qof oo wada meesha ag marka marayay ay wax ka soo gaareen balse waxaa sida aynu wararka ku helayno ay sheegayaan ama uga tibaaxayaan in labada qof ee qaraxaasi goobta fadhiyay uu ahaa dhaawacooda mid aad u daran isla markaana qofka kale uu yahay qof suliita qofka kale uu yahay qof kasoo kaban kara qaraxa waaya maxaa meesha loo beegsaday ma ogaatiin markaan xogta amaba su-aasha weydiiyey maamada meesha iska laheyd waxa ay tiri in badan qaraxaani ma ahan marka hore uu meesha ka dhacay balse dhowr jeer ayuu kusoo laalaabtay agagaarkeeda balse xogog aan helnay oo lagu kalsoonaan kara ayaa waxay noo xaqiijinayaan in ay goobtu tahay goob ay inta badan fadhiistaan ciidanka booliiska soomaaliyeed oon sidaas uga fogeyn goobta uu qaraxu ka dhacay xaruntooda maxkamadda isla markaana waxaa loo aaneynayaa inay tahay fadhiisigaasi booliiska waa warar baa sheegaya in goobta ay ka dhowdahay maxkamadda degmada maxaa ka jira
دور تلعبه أي أجرت قط وقرح وكذا عي محكمة دقمدة بل سدينا محكمة قرح وكذا عي هذيله كما يحكتو بل سعد واحد وطائي مثل ما دوحن وجيني لامها أمانك وحين نوش جن إن أي سندونين إن الحلق عن كهلان قرحاسي وحين نوش جن إن أي خبيتان كذب يفرض يا روريان أي دبر بهين تقول السو حريري دونان.